وسيرك دبو دجنت الصومال لان سليمان عيسى احمد حق التوسي تليها جود لان تسعودال كالصومال لان محمد عيسى يوسف ايا دبو قصو الله ابتمي قال لذا بربركة دبو سعودال يقصو كالبحيان دلالك فيل لان يكين يا يذو ابدي قاسنا اي قرونكا ديار ذا هاي مقال لذا بربرا يقصو دوين مسؤولين تهير قبل يهير دقمو اي هالكاسي قصو قان سيدا فاين تاور كانو نوصو دري محمد عبد الله صوفر استي وفتي وقامنا يا وزيرك دبو دجنتا سومالي لان سليمان عيسى احمد حقلته سيا يا مانتا دلكا دبو صلابتي يا وصعدال شقوك تجي دلكا فيلان يا كينيا وفتي وزيرك دبو دجنتا وقامنا يا وحكمي دها تليا قود لان تصعدالكا سومالي لان محمد علي يوسف وفتي وزيرك يا وحكرونك ديارة يا بربراكو صدوي يا مسؤولين عادو تربضن ويسكاك ليمي قودها قبل هذا دلكا وحكمي دها قدوميها قبل كمرودي تشاه قدوميها قبل كسول يا مسؤولين inta gobolka saaxiliga degmada berbera waxa isaguna xusid mudan oo soo dhawaynta qayb ka qaatay gudoomiye ku xigeenkii urur siyaasadeedka xaqsoor cali maxamuud cali sandule sidoo kale waxa iyaguna kamid ahaa marti sharafta wasiirka dib u dejinta soo dhaweeyay oday dhaqameedyo iyo wax garad tiro badan oo ka soo jeeda beesha wasiir saleeban xaglo toosiye kuwaas oo isaga kale yimi guud ahaan gobolada dalka waxa soo dhaweynta wasiirka dib u dejintu maanta u eegay mid meeqaamkeedu sareeyo ugoreyna waxa warbaahinta socdaalkaasi shaqo uga waramay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Saleban Ciise Axmed xagla toosiye bismillaahir rahmaan rahiim ilaahay baa mahadlay ilaaha ugu soo celiyay anigoo noqon qaba dalka waxaan marka ugu horeysa ku faraxsanahay sida wanaagsan ee la ii soo dhaweeyay waanan uga mahadcelinayaa dadkii sharafta lahaa ii soo dhaweeyay waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegey dalka Kenya iyo Finland safarkaygaas wuxuu qaatay muddo 8 maalmood dalka Finland martiqaad wasaaraddaydu ka heshay baan ku tagay oo ay iyagu xaggooda ka timid intii aanu dalka joognay madaxweynuhu saragnay fara badan oo dalka Finland ka tirsan waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland madaxa waaxda socdaalka ee Finland la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Finland iyo madax kale oo fara badan dhammaan qodobadii aanu ka wada hadalay dowladda Finland aniga iyo waftigii la socday wuxuu ku dhammaaday guul waxa leeyahay waxaan ku wada hadalnay waan isku afgaranay waxa baysu ahaa in la xoojiyo ama capacity building la siiyo wasaaradda aan anigu wasiirka u ahay waxaan ku wada hadalnay in la xoojiyo waaxda socdaalka ee Soomaaliland waxa ka mid ahayd in booliska Soomaaliland ay inoo dhisaan waxaan si gaar ah uga codsanay dhinaca kale Saleban Cali Koore oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobollada bari ayaa isaguna ku hadlayay afka soo dhaweeyayaasha goobtaasina hadal kooban uu ku soo jeediyay ku soo dhaweeyay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland dadka aad aragtaan waxaanu halkan u nimid inaan noorta soo dhaweyno annaga u badan deegaanka uu ka soo jeedo wasiirku rajooyin kasta aanu qara lahaano markaa waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu aragno wasiirkii ugu mudnaa ee haysta kalsoonida dadka iyo deegaanka uu u yahay wasiirka ama kristuunsigiis marka sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta si diiran ugu soo dhaweyno wasiirka wasaaradda dib u dejinta xagla toosiye annagoo waqti badan isleh wuxuu wax ka bedeli doonaa sababta aan u taageerayna wax kale maaha waxaan is leenahay wuxuu wax ka bedeli doonaa qiyamkii iyo imajkii siyaasadeed ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo Soomaaliland maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera